Suldaan Maxamed Suldaan Axmed waa suldaanka guud ee dadka dega deegaanada amaba gobollada Muradeje, Gebile, Saaxil iyo Togdheer. Oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn ka hadlay wadahadallo dhex mara Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo doorka ay ka qaadan karaan salaadiinta iyo madax dhaqameedku. Waxaanu tilmaamay suldaanku inaanay madax dhaqameed ahaan dood iyo gorgortan gelin karin amaba ka keeni karin madax bannaanida Soomaaliland, isagoo hoostana ka xariiqay inay salaadiin ahaan u daba fadhiisanayaan arrimaha siyaasadda iyo wadahadalka labada dhinac waa Soomaaliland iyo Soomaaliya. Xukuumadda hadba talada haysa, gaar ahaan xukuumadda hadda haysa talada dalka ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanan marnaba haddii aanu bahdi dhaqanka nahay gar iyo gorgortan ka gelaynin madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaa bilowday dowladdii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo garwadeenka ka ahaa 2012 ayay bilowdeen. Maraaxil fara badan bay soo mareen, haddii ay Ankara tahay, haddii ay Imaaraadka tahay, haddii ay Ingiriiska tahay, haddii ay Jabuuti tahay. Ujeeddada loo gelayay wadahadalkaasi ee xukuumadda uu Siilaanyo garwadeenka ka ahaa ay u gelaysayna waxay ahayd xaqiijinta himilada Soomaaliland. Xukuumadda maalinta garwadeenka ahayd oo ummaddani ay masiirka u dhiibatay oo madaxdalada si rasmi ah sharci ah u matalaysay loona daba fadhiyey. Maantana xukuumadda talada haysta ee mudane Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayrici ayaa sharciyan xaq u leh in loo daba fadhiisto wixii siyaasadda sirgoynteeda iyo socodsiinteedaba, taasaanu iyagana u daba fadhinaa oo aanu ku ilaalinayna. Raggii awowyaashii ahaa xilka dhaqan soo hayay ilaa in xarsi shanaha ka waraabiyay uu ka mid yahay Sultaan Cabdiraxmaan Sultaan Diiriye Garad Cabdalle oo awoogii ahaa, iyo Sultaan Cabdilaahi Sultaan Diiriye Xasan oo isna Sultaan reer Hargeysa ahaa, iyo rabahdii kale ee dhaqankee wakhtigaasi joogtay waxa ay ka shaqaynayeen oo ay ku garab taagnaayeen dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka wakhtigaasi ahaa, maadaama dalka uu gumaysi gacantii uu ku jiray sida NUFSna oo kale. Sidii gumaysiga la isaga kicin lahaa waxay gacan ku siineen iyagoo dareenka shacbiga ka tarjumaya dhaqdhaqaaqyadaasi garab taagnaayeen oo tala iyo tacab ay la garab taagnaayeen. Annaguna madaxdii dhaqanka ee bedeshay maanta xilka haysay, haddii aanu nahay, waxaanu la garab taagnahay xukuumadda talada haysa xaqiijinta himilada Soomaaliland in laga midho dhaliyo, taasaanu ku garab taaganahay oo aanu ku taageerin. Suldaanka ayaa sidoo kale kabiya diiday kana soo horjeestay dadka aaminsan ambaba soo bandhiga meel kasta ay joogaan fikirka ah in dib ay u midoobaan Soomaaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu si adag u sheegay inaanay si naba u suurtagelayn arrintaasi oo uu ku tilmaamay laabla kacan meel haysan. Waxaanu yidhi isagoo soo qaatay tusaaleyaal xoogan ragga ku hamiyaya ama maskaxdooda ay ku jirto in inta la dishiyay calanka tawxiidku uu ku qoran yahay uu soo noqdo kixdigta buluuga ah lahaa. Waxaan leeyahay ninkii gabyaaga ahaa ee weynaa wuxuu yidhi sacabkoo timayeeshiyo saabuun xor laga waayeyo waa dameersan madowo sina loo arki maayo oo waanay suurtagelin. Suurtageli maysa taasi, sidaasay Soomaali ku dhammaatay danta ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliland iyo ta gobolka iyo mandaqada Geeska Afrika amnigeeduna wuxuu ku xidhan yahay Soomaali iyo Soomaaliland oo noqda laba qaran oo jaara. Isagoo hadalkiisii wata suldaanku waxa uu fariin dheer oo hoga tusaaleyna u diray shakhsiyaad uu sheegay inay u shaqo tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaasoo ka tegay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Ragga Muqdisho jooga ee reer Soomaalilandna ee goobtaasi u shaqo tegay ama aqal sare ha joogo ama bangi madax ka noqdo ama Prime Minister ku-xigeen ha noqdee, waxaan leeyahay ninka la yidhaah farmaajo waxa dhinaca midi ka fadhiya Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil oo YouTube-yada raggiina warbaahintii oo haysaane ay ku jirto inay yidhaahdeen shacbiga Soomaaliland in la xasuuqaa xaq bay ahayd. Dhinaca bidixdana waxaa ka fadhiya farmaajo Maxamuud Geelle Yuusuf oo aad garanaysaan iyo Corneil Tuki, jirimada ummaddan ay ka galeen labadaasina aad garanaysaan. Afartaan nin ninka ay hareera fadhiyaanba idinkuna agtaagan tihiin oo xuli ninkii ninba xaq uulee dugsaday dhaqyadeed maal. Waxaan leeyahay war Ilaahay baa arsaaqda bixiyey, wixii lama qaato waxyaabaha qaarkoodi taasaa la idinka agilayay oo idan ka damqanayna bal dib isugu noqo. Ugu dambeyntii Suldaan Maxamed ayaa baaq dheer u diray dhammaanba shacabka reer Soomaaliland oo ugu baaqay inay xoojiyaan xasiloonida dalka, samirna ay u yeeshaan sugidda ixtiraaf buuxa ay ka helaan adduunka. Shacabka Soomaaliland waxaan leeyahay muddo dheer baa dalkan sidii aan ka sheekeeyey dhiig iyo dhacaanba loo shubay, tacab badan bay qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland inoogu joogtaa. Dad badan oo cadowga oo doonaya inay xagaldaaciyaan dadaalkeenna waxa ay yidhaahdaan 30 sannadood muddo la joogo ayaan ictiraaf la helin, waa inaynu tala isugu noqonaa. Waxaan ummadda reer Soomaaliland ugu baaqayaa inaynu dhabar adaygeeda la nimaadno 30 sannadood, bal sheegaysay haddii 9 sannadood oo dambe ay nagu qaadanayso
in dawladda umada Soomaaliyeed iyo danta qarankani ay ku jirto inay noqono laba qaran oo kala madax banaan oo darisa marka dhawradaygaasina umada waa ugu baaqaya gudoomiyadii waxa xusid mudan hadalkan Suldaan Maxamed uu ku soo beegmay iyadoo muddooyinka dambeeyay si aad loo hadalhayay Salaadiin kamid madax dhaqameedka Soomaaliland oo sheegay inay ka qayb noqon doonaan wada hadal dhexmara Soomaaliland iyo Soomaaliya isla markaana dalbanayay in wada hadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya dib loo furo وخضر إسماعيل محمد خضر دنبال وركه مقبهية عالمك بدعستون فور تيفي هرقيسة